سياسي سليمان آدن المديل ورئيس قرصيني سومالي كيبل تي في أي واحد فافينك بعي هلك أمر يوضح هذا الكيوب بلا ما سومالي لان يمامل كخاتمه سوور بحنت ورك أي نقص صدر وريهنا سدام عبد الله وعلى بين نقص صورما بهذا بسم الله الرحمن الرحيم ولو هرتا سي ادو مقشاي ايا نغو مقالني حكومه دا خاتمه وحي درستي لحمود وحي كوكلمين مغالده ليدا عينوا امامك سومالان ارنتاسي وحي كانتي مركو هره شعب خاتمه اي حكومه دا خاتمه اني كو قيبسنتو ان منمدينا اني دبر كجبيساي مركا وحي هيد فيدمو لو سو ديري امده خاتمه او غبي اهان با دبر كجبين كايدو كسيادو اركتين ان ودا هادلدا دتين غربكن ديباد خاتمه ولا انا ودا هادلداس ان وحان كو قنعني ما حتى كور بان عاديني مر لبادنا وانا عادينينا سومالي لان اي خاتمه ولا لبا شعبه سومالييد او ود هادلي كران لكن ودا هادلدا شغلودا كو هريا دستور خاتمه كو تالا فكركا امده خاتمه قبطا ان مركا اي سومالي لان كبخدو دولكا خاتمه اي ايدمديده اي سياسادده كلا دخبخدو اي دولكودي ديغانكودو كو اكادان baan wada hadli karnaa waxaan ku hadli karnaa waxay tahay minimada umada Soomaaliyeed shirka dhawaan xubnaha madaxweynaha maamulka khaatima shaaciye iyo xukuumadda baa shaaciye deegaanka balaca lagu qabanay shir wada tashiya shirkaasi aad u aragtay galabkiina badbaado khaatimo wallahi anagu badbaado khaatimo hadaan nahay waxaan matala markii hore aragtay dadweynaha ayaan ku shaqeynayna shacabka khaatimo ismadii waa ka soo horjeesteen luqaashii waa ka soo horjeesatay qurbajoogtii waa ka soo horjeesatay madaxdi ugu sareysay ee deegaanada khaatumo ay lahayd ee marjac ahayd ee jiitan loo jiray baa ka soo horjeesatay marka waxaan u arkaa madaxweynaha Cali Khalif Galeyd iyo kooxdiisu qayb ay wadato waxaan filayaa inuu fashilmayo oo shirkaasi dhacayn shir loo baahan yahay maaha hadii balacad gogol la dhigayo waxay ka go'da gogosha balacad la dhigayo iyo isu keenidu reer balacad marka anaga hadana deegaanada kale ma shaacay reer balacad inay casumad u fidiyeen shacabka khaatumo kuna marti qaadayaan marka dawladda khaatumana base ay kumale oo xafiisyo kumale marka awoodu umale deegan ayan maamulin oo ay xafiisyo uga furneen inay ku yiraahdo dadka ay ku marti qaadeenay gabihana shirkaasi wuxuu yahay waa shirki caynabu la socda waa dhawr jabki ugu dambeeyay ee khaatumo ay ku baabi lahayd ama shacabku ku si kale tagi lahaa marka anaga aragtidayada guud ahaan anaga ku matalayna shacabka iyaga waa ka soo horjeedna ansax maaha uma baahnin cid ka qayb galayso gobolka caan ka tagaysa oo ka qayb galaysaana ma jirto idinka garabkiina badbaado khaatumo iyo golaha dhaqanka gol khaatumo xiriir noocee idinka dhexeeya wallahi waa xiriir fiican baa naga dhexeeya horta golaha dhaqanka khaatumo markii hore lama shaqeynayn haddii aan su-aashaa weydiinay oo shir la yeelanay maxaad la shaqeyn weydiinay dowladda adgu hortimaadeen waxay yiraahdeen dowladdaas caliintu hogaaminayo cali uma baahna in cid isu timaado iyo madmidooda isuma baahna wuxuu u baahan yahay hadaf isagu u leeyahay oo soomaaliland uu weligiiba rabo inuu xiriir kula yeesho ayuu doonayaa marka isagaanu diidanay inay khaatumana mana diideen shacabka iyo dowladda khaatumana ayid baanu habeeyey laakiin ka shaqsi ahaan waa diidanay bilaale dhowaan waxaa shirin dhexmaray qaar ka mid ah ismada gobolka Raaxayn shirkaasoo saxaafadda goobjoogaysan ka ahayn oo banaanka laga saaray shirkaasi maxuu ku saabsanaa walaal waxa ku saabsanaa shirka waa run hotel caalami baan ku yeelanay shirka isbada gobolka Raaxayn iyo badbaado khaatumo ayaa ka soo wada qayb galay saacado badan buu socday waxaan ku heshiinay in la ilaaliyo umada khaatumo masiirkeeda waxaan kale ku heshiinay in la ilaaliyo midnimada umada khaatumo oo ayan kala tagin oo koox meel ku socota ayan masiirkooda lumin saaroro socotaba waxa tagay xaglatoosiye marka deegaanada khaatumo la eega Cali Khalif iyo xaglatoosiye waxa ku miisaan badnaa xaglatoosiye Soomaaliland hadda uu sii ka yahay marka uu gurigiisa soo galayo wuxuu ku soo galaa mar iyo dhif buu yimaadaa markaana si dhumaalaysi ku yimaadaa marka calina kama qiimo badnaa boqolkiiba imika marya fashilkiisu 25kii darajo uu harsanayd wuxuu ku fashilatay shirkii caynaba dadka u dirsaday ku yiri Soomaaliland kula kulma marka aniga waxaan u arkaa ama aan kula talin lahaa madaxweynaha oday siyaasiya oo madaxweynaha ay ku weeyaan xasaanada iyo sharafka mudan yahay in uu istaba qabto oo is casilo.